رحمان رحيم بوغاغتان waxaa lagu soo bandhigay bandhigii buugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa mid ka hor waxa weeye afdhaab waa uu ka hadlayaa daraasado ka badan sodon oo afka Soomaaliga dhamaantooda aan hore loo qorin mid waxa weeye xarfo waxa wada kooba eriga manala garaad baa weedha ah 7 xarfe laba laama ay ku soo koobay jirtay Soomaalidu waan ka sameeyay ilaa dhowr iyo 20 eray ay ka mid tahay magaalada Baro dulmar gaaban ma rabno dagaal gaalada ma rabno godaalo ma beeran boora manala deg magaalada baran rag maal badan dalab ma garan ilaa dhowr iyo 20 weerarood kuwaas oo kala marka loo baahan manala garada xarfaha Soomaaliga gobolada ka shibana iyo 10 shaqala waxa ku soo koobnay weerar oranaysa markaatii wuxuu ku yaalay qof dhinaysa jide oo sheeg oo la mid ah hawraartii Soomaaliyeed ahayd hadal waa markii oo dhankii loo dooray uu dhaqaaqaa alan baa jira oo alan xagga horaa iyo mid xagga dambaa oo halka shaqal iyo halka shimbaraba marka la isku daraayo macna sameynayaan waa kaloo jira rakaada afkeena oo takriirta ama isku noqoshada marka ugu horeysa shaqal gaaban oo kale markaad ka hadashay deg deg maalmaal xid xid werwer saasa filfil saas oo kale isagoo hadda shaqal dheeraaya dhalisa maama qaad qaad tixtix teltel shid shid isagoo xagga hore ka gaaban xagga dambe ka dheer gargaar barbaar kashkash basbaas waswaas walwaal karkaar isagoo dhexda ka furaa weli weli hagi hagi tagi tagi miri miri isagoo haddana qorongoro taaso baranbaro waa 29 nooc oo rakaada waa jira lamaanaha isku qabtaan oo hore Soomaali u soo saarin af kalena laga heli karin erey baad sheegaysaa ama xaraf wuxuu ku dhammaanayaa xaraf xarafkaa mid kale ka bilaabaya awr baa tiri raab ku dhammaaday rati baa raadi ka bilaabaya hog baa tiri wuxuu ku dhammaaday ga god oo hoggii la mid a ka bilaabaya guul baa tiri waxa ku dhammaatay la lib baa ka bilaabaysa oo guushii la mid a habaas baa tiri wuxuu ku dhammaadaysa siigaa ka bilaabaysa waa tiri rabbi ee buu ku dhammaaday ilaah baa ka bilaabaya waa tiri ugaas saa buu ku dhammaaday suldaan baa ka bilaabaya isagoo labalabaa weeye taasi rog baa tiri geddi bay noqonaysaa waaasa carar raabu ku dhammaaday roor baa ka bilaabaysa isagoo fala weeye taasina waadalaysaa isagoo saddex saddexa matala rab baabay ku dhammaatay waa meel bar baa ka bilaabaysa hadana rab baa ka bilaabaysa shid baa tiri wuxuu ku dhammaaday da daw baa ka bilaabay daadii daw waxay ku dhammaatay waa wadaa ka bilaabaysa ilaa lix baa dalaysaa matala liid daabu ku dhammaaday doqor naabu ku dhammaaday nacas saabu ku dhammaaday saasa caabu ku dhammaaday caaq marka waxaa leedahay rakaanta afkeena waa lamaanaha isku qabtalan waa kaloo jira mid leedo laba aflayn oo dhinac kasta u akhrismaya hore iyo gadaalba nin baa tiri nin buu noqonaya haddii dib loo akhriyaaba reer baa tiri reer buu noqonaya silis baa tiri silis buu noqonaya haddaad hore u akhrid iyo haddaad gadaal u akhridba ilaali ilaali soos soos saas saas gog gog waa fara badan yihiin waxaa jira markaa daraasado aad u fara badan oo ilaa sodon ka badan oo ku yaalla buugga afdhaab waa ku hadlayaa dhismaha afkeena waxaa jirta heeska loo yudura ku taala labada buug ba leeda farteena oo sida ingiriiska loo ilaaliyo hegaadeeda iyo carabida soomaaliga loogu ciyaaro farteena ka daayo dheeldheelko dhammaystira shaqalka kii dheero xarfaha laba dhaaha dhaawicino hamsaha dhaabada ha dhayalsanino sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa dhawaaqarsan waa la qaataa ee dhabiirta ganhoy ku dhiirada dhiggiina qalaad ba way idin dhistaan ingiriiska iyo carabida higaadiisa waad dhudhumisaano dhaliishana waad ka dhowrtaane dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa dhawaaqarsan waa la qaataa ee dhabiirta ganhoy ku dhiirada ciddii dhaadaa dhadhaminaysa qofkii u fiirsada murti baa lagu dhuday dhammaystiran sugaanta dhitay faraleh sugaanta dhankeeda dheegsada naftaad fahmaysaa dhammayska sidaad u dhahdaan layuu dhigmaa sidaad u dhigtaan u dhama dhawaaqasan waa la qaataaye dhabeeltankan hooy ku dhiiraday lahankiina waa raacinay kan kale wuxuu ka hadlayaa tiraabteen aan 7 xaraf ku jirin 7 xaraf ee labalaame halkaa ku qoran bada gaara la maana mooye inta kale oo dhan waxay noqdeen xarfaha labalaama 198.2 afka soomaaliga oo dhan marka la eego erey saleedkiisa loo qiyaaso kuwa labalaamin waxay noqdeen 1.2 buuggan ayaa kala cadaynaya 900 waxaa labalaamin oo qaybaha hadalka oo dhan ah magac falfalkaada xidhiidhiya meeleeya kulligoodba marka 900 waa macnano waa laba buugo isku jira tiraabtiyo waa qaamuus
marka waa arin bishaaro oo umada Soomaaliyeed oo dhan la rabo inay gaadho waa suurta geliyay soo saaristooda iyo inay dibadda u soo baxaan oo la daalacdo akadeemiyada dhaqanka iyo kaydka iyo xidigiska ee Hargeysa ee leedo oday kasheeke oo gudoomiyaha Sheikh Murtimeer ee falsuuf Ahmed Cali Garas Baqloorshe ugu horeeyo iyo akhriyada kale faraha badan Cabdi Nasir Ahmed Ibrahim ayaa ninkii runtii aad u maalgeliyay soona saaray daabada geeyay haddana heshiis kula jira hay'adda buugaagta qorista ee Heemo waa rajaynayaa in lagu daro manhajka dugsiyada meelaha af Soomaaliga laga hadlo dhan waa rajaynayaa geeska afka dhan inuu afay doono la saarana sharaf bay u tahay in uu ka soo baxo qoraallo hay'adda akadeemiyada dhaqanka Akara 2019 December baa la aasaasay oo ka sheekay hadal buugaagta soo saartay waa sheekadii qarniga Ahmed Cali Garas baa qoray maqalooshe waa aan jamhuuriyad ku soo baxay si taara imikala waa soo baxay koobiye badan isaga iyo buugaagtana waxa daabacay doontaa rugta qoraalka ee Heema ee magaalada Hargeysa oo wasaaradda waxbarashada manhajka siisa waa rajaynaa marka sheekada shandaran leenaa loo xisalaan dhaqanka ayada dhaqanka cagaar ayaa ayada dhaqanka ayada ka sheekeena waa walaalo wayna midoobi doonaan wayna midoobeen wax badan bay Soomaali ku soo beerin doonaan akadeemiyada waxay leedahay guddi fulineed oo odayaalad wada garanaysaan وكمدي أي بروفيسور عبد السلام تنقب وكمدي أي دكتور يوسف اسمه شقال السلعد وكمدي أي عقمر نجاة اس بي او محمد عبد الله فرح وكمدي أي فريسة تامة على الرقعة تلاقى صحيفة عنك وكمدي أي عبد الرشيد أحمد إبلة أبوك وهو المكوها بولا وضيقة وين عالمك رقصة كتلية وهيئة دغكا يقوم حفيظ من فلسطين عمر تامة سلمان بكمدة موادك عالمك بلدان يا سومالان يا سومالي بلغي يقارنو يكو عام بحي موطن شعيلك رقع نظيف سا ايا سكو تغي يقويا نكالة وانا عكارا يوتي عقتاي الى انت نغاك يبد بالنت افكا صوصار استيري بحينو ورمان انت يسكاشك انت مرتيد يا افكا سوماليكا كشاقيسا او دي كشيكا يقورسو او دي عشاسا مامولا عبد الساق وعكمل عبد الساق مامولا برهد قورين